malalayano ulukano kenda nandene usane disai akura dise disai awala dise disai disa disa kulka disa wadarar shaqe wadidit kase wadarar shaqe wadidit kase urumar kena diman nolol damaysa yaxse aan ku gaane disay wadarar shaqe wadidit kase wadarar shaqe wadidit kase urumar kena diman nolol damaysa yaxse aan ku gaane disay walalayano ulukano kenda nandene usane disay akura dise disay awala dise disay disa disa waxaan u mahadnaqayaa oo aan cid ka horaysiinayn ilaahi subxaana watacaala. Waxaan ku rajeynayaa madaxweyneheenna axmed xamed maxamuud silaayo oo xafladan sabab u ahaa oo isugnimada magacaabay. Marka qalinkiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo cilmigiisa iyo madaxweynenimadiisa iyo qalinkiisa waa la barakeeya u leenahay. Madaxweyneha aad baan mahad ugu celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa cid alaha cidii degmadan ka soo shaqaysay xubnodayaal ahaa wixii maamul ahaa rag fara badan aan garanayo aad baan ugu wada mahad celinayaa. Waa iskaranaynaa caruurta ay ugu hayaan halkaasaan mahadda runtii uga gudanayaa. Waxaan u mahad celinayaa wax allaale wixii martay sharaf ee joogta 11 wasiir baa jooga, wasiiro iyo wasiir kuxigeen iyo wasiir dowladeed isugu jira, 13 suldaan baa jooga. Inaan idinkayna ku horeysay baa salaadiinta 13 suldaan iyo boqoraad jooga. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa madaxda kale qaranka, madaxda dhaqanka, dhallinyarada, saxaafadda. Waa runtii meel adag inagaga jira oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo runtii. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka amniga ee shaqeynaya, ee intii hawshan jirtay laga shaqeynayay, haweenka shaqeynaya ee xafladda agaasimaya ayaan u mahad celinayaa. Waxay ugu mahadnaq. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay balasaabka gobolka Togdheer oo marti weynala jooga. Waxaan u mahad celinayaa madaxda xisbiyada oo ay halkan ila joogaan, madaxda xisbiga qurmeeyey guddoomiye kuxigeenkii iyo labadii madaxdii kusii xigtay oo jooga, madaxda xisbiga wadani oo iyaguna jooga oo qudumiye kuxigeenkii yaro kaleba ay joogaan, madaxda kale xisbiga oo cid qiimo sheegin ilaa hadda cid joogta oo madaxa ka joogta haddii ay joogaan iyagana waa salaamayaa. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, baan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa oo degmada magacaabay. Waxaan aad moodaa dhagixii ugu dambeeyey ee gobolka dhagxaantiisa ah, labadnadii gobolka kii u dambeeyey inuu saaray baad moodaa. Inta xilka hadhay hadda xilka intaa hadhay waxay la jirtaa degmadii la jirtaa, shacabkeeday la jirtaa, maamulkii waxay la jirtaa, maamulkeeday la jirtaa. Anagu maamul ahaanka gobol ahaan waa la shaqaynaynaa. Degmo noo soo kordhay weeye, waa xidiga afraad oo aniga igu dolantay weeye runtii degmadan saasaan u arkaya intaaawey. Waxaan aad ugu mahad celinayaa waan halkan kusoo dhaweynayaa anigoo waqtigiisa hadli doonaa wasiirka arrimaha gudaha wasiir farmaale oo inala jooga maanta oo inagu maamuusay inuu degmadii ugu horreysay oo uu tago cagiriisa uu ku tago inay noqoto degmada Gumburaha. Waxaan runtii ilaaway wasiirro hore oo sidii suruuga ka mid yihiin oo runtii ayaan arkaya oo jooga oo wasiirro hore oo qaranka uu wasiir ka soo noqday dhammaantiin aniga maanta martida laydin wadayahay. Madaxda qaranka noocay doonaan baa ahaadaan xisbiyada oo dhan marti sharafta joogta oo dhan aad iyo aad baan runtii idiin soo dhaweynaya, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu yeedhayaa Sultaan Cumar, Sultaan Maxamed, Sultaan Faarax, Sultaanka gudaha beelaha rabo oo inoo odhan doona kelmadda soo dhaweynta madax dhaqameedka iyo siyaasiyiintaba gobolka. Soo dhawo Sultaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore ilaahay baynu mahadnaqaynaa, ilaahay subxaanahu watacaala halkan isugu keen keenay inaynu xafladdan isugu nabadnaabaynu. Marka hore u mahadnaqaynaa, mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee magacaabay degmadan ayaan u mahadnaqayaa. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay oo ay ugu horeeyaan salaadiintu
ay ku xigaan wasiiradu oo uu hoggaaminayay wasiirka arrimaha gudaha xisbiyada qaranka iyo dadweynaha kale ka soo qayb galayba waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Runtii aad iyo aad baan da ugu mahadnaqayaa dadweynahan sharafta leh ka soo qayb galay dhammaantood, madaxdan sharafta leh ka soo qayb gashayna aad baan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan markaan dadka kale oo dhan soo maro mahadnaqooda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inta beesha dhulbahanta ka socotay ka soo qayb gashay qoladaan waawownahay, baan aad ugu sii mahadnaqay. Runtii intaa markaan ka gudbo waxa ay leedahay meeshan ama madashan aynu joognaa taariikha gaara bay leeday, taariikhaha gaarka ah kolley waxaan jecelahay dad badan oo ka hadli doonaa way jiraan, laakiin in ay noqdaan taariikho la xuso, taariikho la xurmeeyo, taariikho la ilaaliyo, taariikho dhaqankeedii iyo dariiqeedii la mariyo inay noqdaan baan rajaynayaa insha allahu tacaala. Wasiirkii arrimaha gudaha ee xafladda iska lahaana wuu inala joogaa alxamdulilahi rabbil caalamiin. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, salaadiinta waan soo dhoweynayaa, wasiiradaan soo dhoweynayaa, martida kalean soo dhoweynayaa, xisbiyada dadweynahan soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay xafladduna way inoo furan tahay, aad iyo aadna waa mahadsantihiin, waanan idin soo dhoweynaya. Tambare Xaaji Xuseen, soo dhowo sultan. Ilaahiga ina abuurtay ee islaam iniga dhigay miyaa mahadnaq aawo inaga mudan iyo mahadnaqo. Alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaa inagana looga cidlay looga baahan yahay camal falkii, camal falkii dee lagu cala haddaynu islaamnaa in lagu camal falaayo baa inagana laynooga baahan yahay. Waxaanu mahadnaqayaa madaxweynaha jumhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Siilaanyo iyo xukuumaddiisa, waan soo dhoweynayaa aad iyo aad baan ugu maqnaayaa. Waxaa halkan soo fadhiya Ibrahim Xaaji Xasan, waa qabyo tiri labaad weye halka ayaa soo fadhiya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidii loo sheegay, dad badan baa caawinay, ka hadlaan kala maarmaan ay tahay. Miyar haddaan ka sheegi lahaa koonfur waxay higaahigaa oo bamba ayaa ku gudban gumburta haddaad maqasho gumburaha waxa weeyaan 12 kilomitr oo lafa oo sidaa ilaahay u gudbay weeye, wadooyina waxaa ka dheeraran waa geligii iyo buuriya maxay ila hargeysa. Waxa weeyaan meeshan waxaa laga helay oo ku aasan waxa weeyaan dahab baa ku jira. Anagu horjoogsanayna waxaan leenahay sida degdeg ah loola soo baxo cid kasta oo walba ma u furantahay ama ka soo qayb gasha ama dhisanaysa oo caawa Soomaaliland way furan tahay. Halagu saaday waxa weeyaan degdeg in loo soo baxo, aad iyo aad inla soo baxno oo aynu ka howlgalno dahabka ku jira waa kama maarmaan, loo baahanay shidaal iyo caawa dahaba waa ubaahanay. Biyuhuna waa lamid ayuna waa dabada wey kolay buuraha iyo xaggaasa in badan la eegahaya waxa weeye in xagga lasoo eegi doono waa xaqiiqa weyaan. Haddii biyuhuna soo dhawaadaan dahabkina soo dhawaado dadkii caawa xagga buuraha shirigga waa lala qaybsanaya. Waxaan kaga baxayaa aad iyo aad iyo aad baa u mudantiin wasaarad ka soo qosayso
shirkan maanta saddex ugu xun buu leeyahay waxa weeye mahadnaq mahadnaq aanu mahadnaqayno xukuumadda uu hoggaanka u yahay axmed maxamed silaayo aalam iyo waxaan kale aanu mahadnaqaynaa wasiiradii dadweynihii cuqaashii kala soo shaqeeyey in gumburuhu ay maanta noqdaan degmo waxaa kale jirta oo talabaada waa xaflad duco waa xaflad duco in aynu u ducayno furitaanka degmadan gumburaha saddexaad waxa weeye inaynu ka tashanno dhammaan shacab xukuumad iyo xisbiyaalba sidii loo dhisi lahaa waxna loogu qaban lahaa inay noqoto degmo waananu hubnaa inay degmo degmooyinka ugu fiican noqon doonto gobolkan hawd iyo gobolka maraysi oo dhan ta saddexaad waxa weeye wax wadaqabsi in dadkan wax loo qabtaan anigu waxaan la hadlayaa markaa beesha degan waxaan leeyahay gacmahaaga ayaad biyo kaga dheregtaa degmadan cidna ugama martitihidin dowladdu waxay hesho waa khayr waa alxamdulilah dadka kale waxay la yimaadaan waa alxamdulilah marka waxa weeyaan innagaa xilku ina saaran yahay waxaanan kale odhan lahaa siyaasiyiinta iyo horumarka labada isku xiran yihiin development is interlinked with politics xisbiyadu way fahmayaan waxaan u jeedo yeedhayaa boqorka magaale boqor magaad si isna kelmadiisa halkan ugu dhahdo ku habboon ilaahay baa mahadle marka hore subxaanahu watacaala isugu keenkeenay nolosha tan qurxoon oo sharafta iyo qiimaha iyo milgaha sare ay gobolnimadu ku jirto aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan oo u magacaabay degmada gumburaha inay noqoto degmo waan ugu mahadcelinaynaa intaa kadib aad iyo aad baan u salaamaynaa ciddii soo abaabushay guddigii qabanqaabada xafladda dhammaan waan u mahadcelinaynaa intaa kadib markaan mahadnaqa ka gudbo xigmadan meesha isugu timi waxa weeye haddaynu nahay somalilan waxa deeqla cadaalad iyo midnimo iyo sinaan inaynu wax ku qaybsanno ayaa wanaagsan waxaan hambalyeelaynaa gubnadadii maalintii dhaweyd madaxweynuhu uu ku magacaabay wasiiraday maalintii dhaweyd waanu hambalyeelaynaa cadceeddu ma soo wada bixin laakiin shucaaca baa soo muuqday waxaan ogeynahay madaxweynaha halkaa kula sii wad walqashan iyo maxay ahayd abaabulkan iyo gogashan sharafta badan leh ee maanta degmadan aynu ugu waanqalayno waa bogaadinaya waxaan ilaahay ka baryayaa waa goob waxu kordheen in ilaahay ka dhigo waxaa u kordhay mid khayr u yeesha ummadda deegaankan maxayd mido la gurto oo la mahadiyana ilaahay ka siiyo haddii wax kordhaan ducaa iyo bogaadin unbaa mudan haddii wax kordhaan in la bogaadiyo loona duceeyo deegaankana waxaan leeyahay ilaahay ha idiin barakeeyo waxaan intaa ku barayaa maamul maxay degmadu hadday korodho kortay waxaa loo baahan yahay maamul wanaagsan oo hanta oo cadaalad faah oo degmada kor u qaada oo hore u mariya ilaa iyadana insha allahu tacaala la raaciyo oo ha u dhistaan waxaa kaloo intaa ku darayaa waxa weeye mar kastaba cadaalad baa wax deeqda insha allahu tacaala cidda idin soo mari doonta
يعدد لتشوك تابع لو كان يقول باي سالي الله وهو ماشي هوارك قفتي ماشي دعانا قفتي واحد رجالي يمكن عدد سومرته يعدد لتشوك تابع يتراهده وماشي دعانا قفتي مكاين كان هالكاسان يعني بمدان الله هاي سلطان عبد الله سلطان علي سوري سلطان مركوا الرئيسي هاي دانو هاد لا هاي ما نقول عندنا يا مركو الرئيس من رباطي يوم السدحات ما يلا هاي بان أم عندنا غيا من رباط كوا عن أم عندنا غيا ده ماذا تر أسود أول قشة دي يا روس كذي يا رب البرج دي هي جنا هم بليا هي شرف هي كرامة أي نقص ما يستبان يا جنا سلام هذا بانو أني سلام لبعض من قلبي فرحان قلبي فرحان يا وجه فرحان ما يكسر بعضه يا ده عرب كتولد ما إنه هاجري ما كاني قد ما تلو قد ما هو كله هاي وبدل هاي باكو ولا هل كان هنا هنا وهو ما حد غيا ما ده وين أنا وهو ما حد غيا هذه ودك كيانو أنا قد عيال شرفت يا كرامة هي هي الكيو وانا كمان قد حيي وهو احترم سمية المدعوينو يساق لما دعوينا انا ما عاد بانو هليليا وعلى الله الكيكة كقبع يا نمت قليات إلا إلى اليوم وحنو يري يا سلطان حسين سلطان اسماعيل إلهي ما مهدله إلهي ما مهدله إلهي ما هذا لك أبار ما كم مغفتي إلهي مدى الخير قراه نصوصي إن شاء الله بإذن الله كريم كرامة إنت ماشي شو تمديو إنت كرامة ذا كرامة الله إن جرى أقبل مدى الخير قوام مش من كلكا ومع البركة مخلوق ورجال الله إن صوصي أبارت الله إن رسول شبيه اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين كاسوة تيدو الله أقبل تلتنات وحن نسول مت تنبيل البنبراء مرو قروح بلن قروح بلن آي قروح بلن بان يسول من يوحا كلام السلام يا إلتي كشق إيساي ملاحية مسيحية قوية هلية مربا ملاشن عدة كشق إيساي سنصفي عم بعض شق إيساي خير الله إيدي سيام الله maanta meelaha soo kala imaanayta meel la madaxba lagu tagaa meel maamulsaha lagu tagaa maamuls baa sameeyseen waxa idin salaamayna ta kale waxa mahadnaq madaxweynaha qaranka ee degmada iyo degmooyinka kale ee bixiyay isagana waxa ku salaamayaa salaanta islaamka waxa qabatay arin faraha badan ee kamid tahay إن شاء الله بسم الله الكريم وأنا كل ما بحصل سنت والله إن شاء الله بسم الله الكريم لما تاريخ مكتوب تاريخ في عمل كتير ساي وأكو سلام إن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ساي نسرع نصر الدين تا بدي يلا بينو عارف أنا مالين وحنو يدي يا سلطان آمين وحي نصر خدمة دونا هذا كم تحت قامت كا وكيل كجرات كا أدل بانتي حلد بان محمد ولي سلطان آمين كسرو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله يا سلام الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وفرقات بان وفر حسن هاي ونسو دوننا دقمدا عصب ما دامون وحوض الله نهاي ونتج دقمدا كو قبل كو قبل كو قبل كهو ما وحوض الله نهاي وعن كسو تشمل دقمدا سيلاك aad baan soo ugu baleenayaa oo soo dhaweynayaa waxaan wada leenahay aad baan ugu soo ducayay ugu ducaynaa degmada cusub ee madaxweynaha Jabiir Suudaan Ahmed Maxamed Maxamed Sare oo magacaabay waan ku soo dhaweynaa inta kale insha Allah hadii la yiraado wax wada qabsiga naga dhaxeeyay iyo wada tir iyo wada qabsi iyo wanaag baan naga dhaxeeyay dad waxaan la jaara oo wada degan gobolka سول بهات وعد بان وطها غير سماي أنا أخو هذا يا مجا عبي الشيدة ويالي يا سي هذا الكما دحنا قميتك ونقصر دبقى بيه وكيل كتك حلو عن محمد ولي هذا الكبادين ما يوالا وذيري سد حيرين بان أنا وهل كان كورن يا مدوا مجا عن سيدنو
فردل بانتنا آنو نميد فردل بانتنا آنو بحنينا دل بانتنا وكود ايهاي دقمدا غنبرو تاسوا يهلكا دل بانتنا ميشو جويدا وميلو سوكردي برتن هدير انتاقنا هاي وميل جيل وميل قري وميل آدي آدي ونكسر وقروح بغن عاصمة دنيا وحتر يسأي كم وغطو وضيع صومر المركة أنو إنداي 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 وميل أن سوبة ينقل رقي ورقي لها ميشو هير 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 كلي مدسة رقي لها أما سلطان كي لها ورنتي لكن واتانو أنو وحكد سلاحين هدانو بالبانتن هاي وانا إيمان إنا تاسوا يهلك طلبات دعالي سلطان كرو دعيي دعي أباهنتهي تاسان لقبا إلهينا وحان كبريا روب مدر خير قبين إلهي سيو دير تاس ومن إن إلهي سو ورابيو دادك كوهسنون لإلهي برواقية بشبش كورابيو تلو حيو تالا وزير كتاخلية إيو دقمالتن مقع علي حدا لبسي غروح لبغن هو ويلكيني أو هو أوتيين وعام مرينيا إلا العدو مرينين ياسين محمود حير يغوري يلاوا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وحن يرنا بقرابه دغمدا سو كورداي دغموين بدن با لا ماغاوي دغموي كان بدن لا ماغاوي ده حق قولها ديغانكو حق قولها دغمو كلي حق مو لهينا و حق لها دغمدا هرمركيده وحقبتكيده يا وح كاستو شنو هاي وحق لها مركان وحن لها هدا أقرتين وكما سنتين لكن وحن لها نوار دمان تيسو كردية وحق لها انتا راعا انتا كنت درسان ايه انتاس كاقلها وحاوية دوا مطان كيلا سوق هذا دي مطان كاسان عيانو ودات كان كحيقا ماشا دي يالي سكيو مسوقين واحد حكتا غفكا واحد سيادة ولا دين إن اللي سكوها نيابا في عن وحن لها هاي متان كوان حوتين اياه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد نكو الله سوحا نمهر نقيا مدحوينات شنهود سومال لان مقعابستو مقعابي تقمدو مقعابي وحن لها مدحوينة أبن بقوم هاد علمنا أطان هاي تدك ديگان هكا سوى تيدا مغلباتك دعان تقمدو تقمن دعاده ودعي يا الله ياي إلى هاي تيا فعدت كيدا ودل كيدا با نقطة من على دسنتها إلى هاي كديكو ما استدحات كا الحبايا كو بقرا بيال كانوا بدهم بيجي يوم تكلح مسنا سبع الله عافية وانو دعينا وحنا يا الله عافية آمين ما كانوا صار نغنى دمنا أنا يدوي دمنا من وجهه توي تا كيدا هاي كون بلان كي دينا مسمينو انا يا ملغا يا غانا وا دغمو دي هذا سوين بي الله بحما ويا ادو سيغا بدنا واخا وباهان تاهي غاري ادق او كبخي كرا غاري ادق لان كو سلانا وانا كو بلان قامي انا نغ دغ نام سينا دغمو ان شاء الله تعالى dhismaha aqalkana qayb aanu ka qaadan doonaa hadii ilaahay ilaahdo dhismaha aqalka degmada wax kasta oo nalooga baahdo waa degmadii noogu xigtay ee xadka noo lahayd waa la qabanaynaa balse aan takaashka aan u fufuho walo badan baa kaashka wadaa ku seetay qaarankaygii shaqsiga ahna waxaan dhiibayaa nacnac baan u dhiibayaa waxaan u yeedhayaa gudoomiyaha gobolka Togdheer محمد غلو قضيتي له السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا بمر دقمدن وانو دشي مرنا مرتبان كل غرا يا ما تدو قبل نبى نقصو حالا يسبير كي ولا يا بي كنتوا مية حسب ذا شو غي أروح در دار يا حسب الحاكم كا أنا شو لهني سصور راعة مصبيح عبدي أدم وقعد رداري عريس فربنا بعستي وقعد على عين هالكيم هذا لكن عريس كجاي محقق يقبل كيان كيمي بقى حكور اللي بدنا نود شوقي ما إنه أنا أتجه يبان كور قدومي حالا يباني مي سأل حفلة وقعد قلو ما دام أنا هاي هالكي معلي لي حندر تايزو
degmadan qumburaha marka kama maqnaan karo soo magacaabisteeda iyo hawsheedana warqadii ugu horeysay cidii ka qortay iyo gudoomiyaha gobolka saaxiibka Ibrahim oo aad iyo aad ugu bogaadinayo qayb baan ku lahayn Sultan Barre qayb ku lahaa dad fara badan baa u soo halgamay degmadan si muddo noqon lahayd muddo soo jiitanaysay waxaan aad iyo aad mar iyo laba iyo saddexba ugu mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee gartay magacaabay degmada Gumburaha oo in badan seexday waqtigii halganka aad iyo aad baan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ugu mahadnaqayaa Axmed Maxamed Siraayo sida wanaagsan u yeelay laakiin degmada Gumburuhu markii halgankii laba aag baa jiri jiray waxaa la odhan jiray Maka iyo Madiina waxay halkani u ahayd budhig wixii lagu aagii la odhan jiray Maka Gumburaha maxamed kaahin baa abtiri doona rag fara badan baa garanaya waxay ahayd degmadii xundhurta u ahayd halgankii marka banugubadla talisku ahaa laakiin halkani waxay u ahayd xundhur waa degmo runtii taariikh fara badan leh marka waa degmo runtii ahayd muddo dheer in la maamuso oo la magacaabo laakiin degmadani waxay u shafeeca qaaday waxaa maqlaysay lix degmo kale lala magacaabay lixdaba iyada u shafeeca qaaday iyadaa ka wada horeysay kadibna iyada muddo miiska saarayd degmo Heblaan lagu darayaabah degmada aad baan usoo dhaweynayaa toddobadii degmo ee anagu gobolkaygu laba ka helay ayay ka mid tahay marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland magacaabay mar iyo laba iyo saddexba waxaan leeyahay hambalyo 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 da maayirka oo kale iyo dee meelaha ay fulinta ee wax qaban karta joogta inay da wixii ay contribution degmada kaga qayb qaadanayaan maalan ka sheegaan xataa intaasaan ku dhaafayaa intaynaan xisbiyada u gelin waxaan ka horeysiinayaa shaqsi qaali ah oo ganacsatada laftooda ee degmada waxbay ka rabtaa afka ganacsatadana ku hadli doona iyo hoteelada Hargeysa Cali Guureed Cali Guureed baan weeriyaa marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka labaad tuuladan hambalyo iyo duco ayaanu ilaahay uga baryaynaa intii lagu reeyo lagu banaanaa ay noqoto waxaad moodaa intan dowladda siiraayo jirtay wiigii dawladu waxaa la fadhinay balay mataan awal tuulo marka la sameynayo degmo qabli baa iskugu ima jiray halkaa waxaad moodaa inuu dalkani korayo waxaa iskugu timid ummaddii Soomaaliland oo dhan taanu tagnay ballay mataan iyo tan maantaba korba u socotaa allah ha barakeeyo waxaan raacinayaa wasiirka daakhiliga oo markii ugu horreysay reel ascaanood noqday lala kulmay in laga footeeyo laascaanood oo si qurux badan markaa Faysal iyo Muuse iyo Cabdiraxmaan ka arkay si sharaf leh ay u socotay arrintaas waxaan kaga baxayaa meel qurux badan ood aragto intaasoo wasiir iyo intaasoo madax dhaqameed iyo kuwii la bedelo misii sadootiyayno kii yimid oo jeclaysanayso islamadaad garanaysaa inta xilka loo dhiibay allaha ku asturo inta ka tagtayna iyana waynu sii sagootiyayna xisbiyada waxaan siinaynaa laba xubnood bay siin doonaa waxaan ku horeysiin doonaa kulmiye say iyagu isla garteen xisbiyadu wadani baynu ku xigsiin doonaa u cid baynu ku xigsiin doonaa maadaama iyaga gudoomiye marayo gudoomiyada xisbiga marayo Faysal Cali Walaal aad baynu ugu mahadnaqaynaa waxaa inagu soo kordhay wasiirka xanaanada xoolaha Cabdilaahi oo ku saysagana waynu soo dhaweynaynaa waxaan u yeedhayaa Xasan Siciid marka hore munaasabad doonaa inu isugu nuugiya waqasha xaflada degmada cusub ee Gumburaha waan hambalyeynaa waanu u ducaynaa ilaahay ha ka dhiga degmadii hore marta ee korta ee kobacda waqti kulla waa la joogaa hadal farid badan u dhammaaday waxaan jeclahay halkan inaan ugu yidhaahno bandhowl fikradood ka yaahno waxaan ula dardaarmayaa dadweynaha iyo mas-uuliyiinta degmadan cusub ee Gumburaha waa degmada yar anugu u dhashay ay xuduudeedu kasoo jeedo waxaan ku dardaarmayaa degmadu marka la doonayo degmooyin la sameeyo ujeedada degmada loo sameeyaa ahmiyad gaara bay leedahay adeegta ilaahay waxa weeyaan
oo loogu halgamayey oo ay dadkii deggaanka lahaa u shaqeeyeen in ay noqoto kor u qaado mujtamaca degan magaaladan ama degmadan ama gobolkanba inay noqoto inay kor u qaado hadday noqoto xagga waxbarashada biyaha deegaanka xoolaha iyo dhaqankaba marka waxaan leeyahay haddii ujeedadii aa u samaysatay xafladda ahayd mafaan qabiil iyo magarasa dereebalbaasiyaaraba degmaheeya xabaaliyo ninkeedii loo kala teg bay noqonaysaa oo halkaasaa laga bixi haddii aad doonaysaan inay noqoto ujeedadii aa ka lahaydeen intaa ka kashaysayaan tii ayaa laydinka fadhiyaa ina wadanistaa laydinka doonayaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye mudane muuse maxamed gaal axmed ayaa kusoo dhaweynaya degmada maxaanku idhaahdaa wey gumburaha rag badan oo halkan ka hadlay nin waliba meel buu ka soo garayo wuxuu yidhi aniguna degmada halkaasaan ka tirsanahay mid yidhi waa mataankaygii nin yidhi waa deegaankaygii degmada gumburaha maanta halkan laga hadlaayo ninka ugu xiga ee ugu jifaysan ee halka joogadan anigu maanta ahay geedkanaynu magaalada ka joogno ka xigay xagga beriga ka xiga waa taliskaygii guud ee ciidamada slm waa magaalo istaahisa in degmo laga dhigo oo weliba aan isleeyahay waa lagala soo daahay laakiin haddii ay meenta magaaladani degmo noqotay waxa aan aaminsanahay inay noqonayso degmo dhismaysa waxaan aaminsanahay inay noqonayso degmo horumaraysa waayo waxaan ku garanayaa oo ku qiimeynayaa ficilka dadka halka degan ee aanu muddada xilliyada adag ahayn aanu halkan la deganayn ayaan ku qiimeynayaa magaaladan waxay leedahay waayeel iyo odayaal aad iyo aada u fiican dad hogaamin leh dad maxaanku dhahday xilkas ah waxay leedahay shicib aad iyo aad u wanaagsan waxay leedahay dhuldaaqeen iyo xoolo fara badan bay magaaladan leedahay waana dad aad u deeqsiyaadahoo halkan banka laxdaa fadhido oo qolyaha masafarka halkan ku yimi waxaan idin sii sheegayaa jimcayaashii ninka halkan iska yimaada hadhigaasaa loo qalayaayo arrimahoodu waa cerkaas aniga sharaf weyn bay ii tahay anigoo halkan jarhad ku joogay oo xarunta halkan ka furay oo ballagobadla ka furay inaan maantana halkan joogo ayadoo gumburaha loo magacaabay degmo taasoo tusaale u noqonaysa horumarka dadkeennu inta inaynu doonayno inu horumaro maadaama degmadu ay maxaanku idhaahdaaye hadda dee la magacaabay maadaama la doonayo cid waliba de inay maxaanku idhaahdaaye ka qayb gasho xusbiga kulmiye waan u cudurdaarayaa guddoomiyihii oo raggiisna halkan joogi jiray ah laakiin waxaanu ku talagalnay oo aanu qorshaynay degmada maxaanku idhaahdaaye gumburaha inaanu maanta ku wareejino guddoomiyaha guddiga beesha doctor maxamed warsame lacag tiradeedu ay dhan tahay $10,000 guddoomiye waad nagala wareegaysaa waxaanu kaloo ballan qaadaynaa degmadaanna kujifaanu ka naho baahiyahooda kalena waxaanu kala midnahay dadka deegaanka iyo hawsheeda la qabanayo aad iyo aad baad u mahadsantahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan u yeedhayaa xisbiga wadani cabdixildhiba cabdilqaadir jirde waxa weeye waa laga soo warramay taariikhdii gumburaha hadalhaynteeduna mudday soo jiidantay waxaan xusuustaa shirkii 1997 markii marxuumkiina igaa la doortay inaanu ergo u tagnay intaydii shirka ka qayb gashay ergada aan ugu tagnay waxay ahayd waxaa iman doontaa mar caasimadda la go-doomiyo sida maantaba xeerka caasimadda loo samaynayo berigaasaanu ka talinay waxaanu ku nidhi beriga haddii caasimadda la go-doomiyo waxaa soo baxaya dhul ballaadhan oo u baahan maamul taladeedu waxay ahayd fara weyne ballugoodle sallaxley sabo wanaag ilaa cadaadleyna gobol noqoto caasimaduna ay ballugubadla noqoto ayaanu ku tala galnay waxaa kaloo aanu tala raacayna markaa haddii la yidhaahdo ballugubadle waa xuduud gumburihii baa jooga arrintaas arrintaas soo jiitamaysa sidii la doonayo bay dhaheen maantaa la soo gaadhay sharaf bay noo tahay
waxaan filayaana waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay doonaya halkan in ka hambalyeeyo aanan hore jaanis ugu helin wasiirka arrimaha gudaha yaasiin maxamuud xiir oo xildhibaanadeedii ahaa maantana xilka weyn loo dhiibay inaan ku hambalyeeyo. Waa nin xilka iyo xilka weynba gudan kara. Waxaana nasiib wanaaga magacaabisiisu ay la soo kulantay magacaabisii degmadan. Marka kolle iyo kolleba mashiin jiiya magaaladan oo rimoor ka dhigta wasiirka weynoo jooga. Waxaa kaloon u sheegaya dadka deegaankan waxaanu nasiib u yeelanay caasimad koraysa oo maanta lagu qiyaaso meyerkii uu joogaa ee milyan sare u dhaaftay aanu filaynayna sida afrika looga bartay inay 4 iyo 5 gaadho inay duleedkiina tahay oo dhaqaalihii dalku u dhan isugu imanayo jaanis wanaagsan oo looga faa'iidaysto oo saylada wax la gashado oy magaaladani noqoto magaalo argaysa duleedkeeda ah sameeb iskaa noqoto oo dadka halkan jooga oo shaqo tagaan oo iga soo rawixi karaan oo wixii magaalada looga baahan yahay hadday caano tahay hadday hilib tahay hadday tahay waxyaabo kale halkan laga wada sameeyo magaaladaasi suuqa la qabsado oo gumburuhu suuqa ay qabsadaan ayaanu ilaahay ka rajaynaynaa. Waana nasiib wanaagsan laba tallaabo idiin jirtaa waddaduna way dhismaysaa iska gaabiso way dhismaysaa wixii lagu guntado waa leela maalinta waddada leelana imikaba dad baa gabiile ka soo shaqo taga iyo booraba ka soo shaqo taga bal taasoo waddo dhisatay maxaad umalaynaysaa. Dadkana waxaan u sheegayaa oo leeyahay oo weliba tolka iyo inta ku xeeranba faraya ha noqoto degmo la wada leeyahay oo la wada maal gashado oo shirkaduhu yimaadaan dadka soo dhaweeya waxa weeye waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga oo kaalintu kaga qayb qaadanayo xisbigu dhismaha iyo waxtarka degmadan kelmadda ka oran doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladda qiimaha leh ee lagu anqaalayo degmada gumbur oo runtii ah duqoogii uu imika madaxweynuhu bixiyey gumburaha. Waxaan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan bixida uu degmadan bixiyey oon u mahadcelinaynaa. Runtii waa laga wada qayb qaatay degmadan cid walba waxbay kaga dhawaaqday anagu ka xisbi wadani ahaan xafladda guddoomiye baa runtii maanta iman lahaa. Shaquu ku maqan yahay wuxuu salaam igu soo dhiibay suldaanka iyo beesha iyo deegaanka halkan bay salaam ka gaarsi bu yidhi wuxuuna shaqo ugu maqan yahay waddanka Itoobiya magaalada Addis Ababa waa uu shaqo u gaadhay ka wadan ahaan. Waxaan anagu maanta degmadan ugu deeqaynaa oo wadnaa baabuur iyo furiisi oo aanan ballan qaadayno imikaan gudi wareejin doono guddoomiyaha guddiga afgarad waxaan wareejinayaa oo dadka dad dadweynaha hortooda ka wareejinayaa furaha gaadhiga iyo boogii gaadhiga iyo gaadhiga halkan taagan guddoomiyaha guddiga afgarad Doctor Maxamed Warsame. Waxaan filayaa degmada gumburaha intii uu ahaa u gashayna uu ka mid ahaa ee mahadnaqiisu leeyahy mahadnaqa koowaadna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Aadan ayaa iska leh. Waxaan leeyahay intaabana xisaabta waanu dheernahay wixii xisbigu uu ku talagalay iyo arrimaha xisbigana waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Waa ii farxad weyn maanta aan ka soo qayb galo horta shaqada qaran ku maqnaa ciho ayaana maanta ku maqnaan haa waan diyo waxa la yeeshay jaamacada University Generation ee Generation ba qani jabiisa tolaa in ka soo raaco tiin oo ku diyaar waxaan tolaa in waxaan ka doortay in raaco ilaa sala ina gumburaha ka qayb gala xafladda walaa horta markii hore tii waxaan hambalyeenayaa gobolka Sool fiican oo taariikhi ah iyo qayb gala diiwaangelintii oo ay ka mid yihiin ka shaqeeyay wasiirka Yaasiin iyo qeyrkii ayaan u mahadnaqaynaa. Walaal, diiwaangelintaasi maanta waxay soo afjaraysaa Soomaaliland looma wada dhammadii loo odhan jiray waynoo soo afjarantay
خير با خس على بركة سلاك نسي وقيب قشي صول الله وداركتها قرن مرين وحا كم مغنى وعيها يدوك هسا كم مغنى تبال دي وعن ايوها دئن مصعوني صحة دام تسكن مليسين وعيها هس هس ايوه يما انت ينقول قرون تاي اللي ينور ورأيك سوى الدل لغو مدسو ودوح لغو لسان بالنمو سياسة يقرش على غو لسا ما انت ولا ريال دل كيني ما انه كفي عن اي حاجة باري يمجرو ارتياح ويا واد داد جنتا واد داد جنتا مامو كاوي ما كان دمينك على السمانية waxa la daadijinaya talada talagii qaranka la daadijinaya dhaqaalihii la daadijinaya oo dhaqaalihii magaalada caasimada gali jiray ayaa la geeyay magaalada hoose marka waa horumar yimiba weeye aniga waxa weey shan kooda xalinta bay salaxaysay in aan ma bixinayo ilaahay roob ka la sii waaro yaan maanta iyo tabariga waan u soo duceynay markaba uu jaay aan ilaahay raxmad ka la sii waarayaan arrin doona wasiirada hadii la helo hadalkay noo furi doona wasiirada afayeenka xukuumadda rasmiga wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland mudane wasiir Ismaan Saxardiid Cadaane Ismaan Raxmaan Raxiim ila maajinka halkan fadhiya salaadinta chief aqalada uqaasha dadweynaha sharafta leh madaxda gobolka saaxiibaday qolaha wasiirada halkan jooga saddexda xisbi qaran madaxda ka socota ee gudoomiyihii Faisal Cali Waraabe kow ka yahay ciidamada qalabka sibiilka halkan jooga dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam ka bacdi ilaahay waa mahadda leh isaga ayaan u mahadnaqaynaa ilaaha quruxdan iyo wanaagan isugu keen kale ayaa marka ugu horeeya u mahadnaqaya waxaan leeyahay waan hambalyeynayaa degmadan cusub waanan u ducaynayaa waxaan ilaahay ilaahay ka dhigo degmo barakaysan oo dadkeedana wax ku soo kordhisa qaranka jamhuuriyadda Soomaalilandna wax ku soo kordhisa waxaa kale oo aan leeyahay waxaa jirta qoliyaha hargeysa jooga dirtinayo way ee dhulka dilaala dhulka ma aragtay qoliyaha dhulka dilaala dirtinayo isweydiinayana waxaa leeyihiin war hawdna shidaalkii uu ka magaranaysaa meelaha laga wadayo uu ku jiraa gobolka hawd degmadeenna waa tan soo korodhay muddo aan fogeyna waxaa hubaalay inay hargeysa iyo gumburuhu isgaarayaan ayaa hubaala waxaa aan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo
اقتصاد منه فأوي إلهي نابوره يا حاكم يا حاكم كي أحا أيو ارتقية سيا يا با وعوال كيسي مرين دوانا لكن من بالله يا حي دولة الصومالية إن الشيكتة سيدة إن دلانتا ونو شيكتة إمان تسمى يسي إيه مونا يسو أما إينا يقيم يسو أما إينا يقدر يسو من دعنك بيبلاء أو حسوق محكمة دكو حكمتي وإلى ملحوية إلى دولة إلى ملح دخمت أنا أكره هذين وحالي واحد جمهورية سومالي لان دولة دولة حاكم كل ملحوينة جمهورية سومالي لان أحمد محمد محمود سيرانيو ملح قريوية كي هاي يشعبك جمهورية سومالي لان ميل اللي ميل بدكي هاي بدأي يتبدأ وحاتو سين يجب كين دي حسبي هاي وحي هاي inkastaa si jiray iska dhigtaan inkastaa marmar bayba yeelataan maanta waxa tusteen in aad tihiin niman maxaa ku yahay daalimiina oo u adeega maxaa ku yahay xasuuqa oo u adeega gardarrada oo aan naxariis bin aadan ahoon taasuna waxay ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland u cadeynaysaa waa xaqiiqo tahay kii wadaha waxba jiray iyo mid kale toona إن أنا يوم بدأ جمهورية الصومال أن عالم كنا وشريسة قد كان نوع عاصة هي دولة نوع عاصة إن أنا وحلا وحلا قبسا كرين شرين إسكدا إن الله لم يدن خلوه أما رح صومال ولا إله أنه كبيرني وحلا وحلا الله قبسا كرينه أيام بتشرين قد كا قيمين إياه أما قدرين إياه من حسو قران لبوها يستو أنا وكو عدل الله أفكر حكومة جمهورية الصومال الآن وحاولوا أن هاي waxaa ka go'an ummada jamhuuriyadda Soomaaliland in ummada raad ka isato magaceeda iyo sharafteeda iyo cisigeeda iyo xornimada ku noolahay ay ku jirto Soomaaliya ay ku biirayso iyo wax la qabsanaysaan aan u jirin waxaanan aan amaan iyo beeladan u diraya abtiyaaladeenu waxaa ka mid ah qolayii galay shirkii horboogeyseed arabeeye iyo maanta labadii shir wax midna madaxweynuhu joogay midna wasiiradu aanu ku joognay waxaanu cadeeyaan aan boowaadin iyo hambalyo u dirayaa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sool iyo boodle ee diiwaangelintu baayayba ka socoto tana dhamaystirmaysa tana israacaysa Soomaaliya xaqeedii ma joogaysa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh imaanka waxaanu yeerayaa wasiirka arrimaha gudaha يا سفرتون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيد أدوكتين أولو دوغي هاي بجاو هالكا سواقيب بشي أنا حلك وزيرك أرمها قدها وامكو عصبهاي دقمة لنا ودقمة عصب وما أنت الله وانقال أيوه سيد أدرتين بعدسكا قران كرتان إن آن مدنان قارة السين دورو دقمة رتان ما هو كريا إن أي تعي ديان كي أي كسر شيء دي أي يدي تماعد أو وهذه دين هذا اللي هو حلوة يا كان ديان كان يحسن لا شو هيك هو أنك أصبحي يا رب الله ما بيان قالي كروي أنك كدوره وحاسة وارا إن أنك بدال الدوره in waxa la arkay wixii aniga gaar ahaan xiliga saaran yahay ee deegaanka uu baahan yahay inaan wax ka qaban doono dhammaan adeegyada bulshada inta aan ku xilayahay ama xilkeedu yahay isla mar ahaanta inaan ku dadaali doono inaan ku dabagalo oo kula xisaabtamo wasaaradaha kale xilalka hawlaha ay ku leeyihiin deegaanada sida caafimaadka biyaha adeegyada sharmiiga iyo waxa la leeyahay wixii kale ee bulshada u faa'iideynaya waxaan dhammaan marka bulshada ugu hambalyeynayaa bulshada tan iyo degmada tan magaca lagu maamusay iyo xilka heerka la siiyey ee sababta loo qabtay
anigu waxaan ka yimid gobolka Sool. Si aad u ogtihiin, gobolka waxaa ka socda diiwaangelin horumar ballaaran iyo isbeddel ballaaran baa dadkeedu ku tallaabsaday. Waxaan dhaqso ayaan ugu noqonayaa oo aan sii wadayaa inta aan ka miro dhalinayno arrinta ayada ah. Aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa in Alaaliya intii ila soo xidhiidhay ama igu soo hambalyeysay xilkaa lay dhiibay. Waxaa ma dhaweyd ila soo xidhiidho fariin gaara dad loogu soo diray wasiirka biyaha oo aan isku deegaan nahay. Wuxuu ii sheegay in biyo laga helay idinka Baligubadle. Wuxuu kaloo ii sheegay inuu degmada tan Gumburaha ee cusub uu balli weyn oo biyo u qodayo si dhaqsa ugu bilaabayo. Intaas ayaan maanta ku soo koobayaa. Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka xanaanada xoolaha Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse. Degmadan Gumburaha waxay wada socdeen oo la wada magacaabay degmada khayrka badan ee balli mataan. Labadaa degmo iyo degmooyin kale oo intooda kale ay bari ahaayeen ayuu madaxweynuhu magacaabay. Dhammaantood waa degmooyin khayr qaba, waa degmooyin xikmadda ku jirta ay tahay in la daadejiyo maamulka, in dadka loo dhaweeyo dowladnimada, in dadka loo dhaweeyo waxbarashada, in dadka loo dhaweeyo nabadgelyada. Xikmad kale kuma jirto. Imikase waxaan anigu sheegayaa maanta degmadan Gumburaha waxaan joogay in badan noloshayda qayb ka mida waan ku qaatay xilligii jabhadii bay ahayd taliska aaga makay ahayd Allah yarxamu Dayib Gure iyo Muuse Bixi iyo dhagaweynihii baa madax ka ahaa. Waxaa baanduuraha guud ahaa Maxamed Kaahin. Waxaan ku xasuustaa Gumburaha si gaar ah ugu xasuustaa sarkaalkii korneylkii Maxamed Cumar Jees markii isaga iyo ciidamadiisu ay yimaadeen ee ay wada socdeen abtiyaashii Cabdilaahi Ismaaciil iyo rag badan oo kale ee ay saraakiishii Maxamed Kaahin ee dhagaweyne Muuse Biixi ee Maxamuud Looday Jeneraal Axmed Xasan Axmed oo Cismaan baan u jeedaa raggaasoo dhammi inta kale in loobayan ay ka shaqaynayeen ee habeennimada loogu dib jirayay garka gobolka markii uu yimi. Waxaan ahaa idaacaddan joogay halkii aan waraysigii ugu horreeyay kaga qaadi lahayd. Taariikh gaar ah ayay aniga ii leedahay. Waxaanan u malaynayaa iminka xisbiyadii waxa ku soo kordhay nooc xuno tartanaho fool xuno kulli ardayda jaamacaduu nacab tahay oo ah qabyaalad had iyo jeer afka lagu hayo. Qabyaalad iyo xisbina meel ma wada galaan. Dumarku waa khasbi odhan jireen marka waxaa soo kale markuu wax liitan yahay haddii qabyaalada carabku in lagu hayo waxay noqonaysaa inay meel xisbi u jeedinayaan wax kale u jeedin. Xisbigu doonaba ha ahaado xisbiga ku ololeeya qabyaaladu waa xisbi in leh oo daciifa oo aan garanaynin waxa uu taagan yahay. Waxaa la doonayaa inuu xisbigu isku kalsoonaado oo uu isa soo taago oo uu ku tartamo waxa uu taariikhda soo ahaa iyo waxa uu ummadda u qaban doono. Labadaa inuu ku tartamo. Hadduuse ku tartamo reer hebel baan nahay, reer hebel kalena walaalaan nahay, reer hebel kale abreedaag baan nahay. Dee ummadduba waa sidaa, ummadduba waxbay isu wada tahay. Marka qabyaalad maaha ee waxaynu doonaynaa in muwaadinku footeeyo. Waxaan idiin sheegayaa halka wasaaradda xanaanada xoolaha agteeda imika dhakhtarada xanaanada xoolaha taagan waxa ay imika bal Gumburaha iyo ilaa Gumar ka tallaaleen 60,000 oo neef bay tallaaleen, 30,000 oo neefna way daweeyeen. Marka intaasi xoolahaasi waa jiidan bay qaabilsan yihiin, way wareegayaan ilaa inta u dhaxaysa
banka ilaa waxay qaabilsan yihiin farinweyne waa degmada farinweyne degmada baligubadle degmada gumburaha degmooyinkaas iyo degmada ballacabane intanay socdeen sayla degmooyinkaas oo dhan ayay tiradaa tallaaleen oo ay iminkale tiradaa kala duwayeen shaqaduna weli way wadaan waxaa halkan ku yaalla dhismaha ay wasaaradda xanaanada xooluhu leedahay oo duway oo beri hore la dhisay waxaan ballan qaadaynaa inaan dhismihii bilowno oo aanu dib u cusboonaysiino oo noqoto xarun caafimaad ayaanu ballan qaadaynaa ibraahim abbane in waqti gaaban weeye waana aamiin qorxeedna waa la joogaa marka hore ilaahay baa mahadle mar labaad waxaan u maleynay maalin dhaweyd oo rabadaantii aakhirkeedii yaan galan halkan soo maray markaasu maasa meeshani degmay ku habboonayd ilaahay waa kaa degmadii ka dhigay anaguka waxbarasho ahaan meel kasta da waan ka furannahay laakiin marka degmadani ardaygeeda inaanay dugsiga dhexe marka ka baxaan ana meel kala tegin ee dugsi sare loo helo dugsiga dhexe loo weyneeyo macalimiin wixiyaan heli karaynana anu kordhinno ayaan ka hawlgalaynaa haddii allaydaa waxaanan dadka ka codsanannaa halkan jooga iyo degaankan u dhashay ee dugsi marka la dhisa arday buu baahan yahay ardayda ha la keeno ha la xoojiyo ardayda tayinta yaryar ee qorniinka u baahanna dugsiga ha la geeyo annaguna wixii imkaaniyaada ee macalin ah ee qalab ah waan keenaynaa intaasaan kaga baxayaa maxamed daahir wasiirka beeraha waxaan marka hore mahad u celinayaa madaxweynaheena gartay maamul dejinta ee meelihii ku habboonaa ee ay gubari ka mid tahay degmooyin ka dhigay haddii aan bisan wasiirkii beeraha ahay degmada markii lagu dhawaaqay waxaan isweydiinaynay oo reerkiila geelii ka soo hadhay magaalooyinkii iskugu imaayo qaabkeed u dejisaan iyo maxaad qabataan waxaa jirta masalan meelo ay ka mid tahay boodli habaasweyn iyo dooxooyinka ku xigda waxaanu u xidhiidhnay hay-ad jarmal ah oo beeraha ka shaqaysa oo xarinteedu markii hore ay ahayd gobolka awdal hase yeeshee soo degaysa hargeysa mashruuca jarmalkii xaruntiisu waxaanu ka dhignay noqon doontaan gumburaha waxay samayn doonaan mashruuc milyan iyo bar ah waxaa ka iman doonta shaqo abuuris liintiya wax cabdulqaadir jirda ka soo qaatay hargeysa waxaanu rajaynaynaa inay ka baxdo gumburaha taa haddaan intaa kaga gudbo caasimadii gobolka oo hawda markii hore xarun kumaanaan lahayn inkastoo cidi joogto mar haddaanu beeraley ka dhigayno sannadkan waxaanu miisaaniyadda ku darnay xaruntii wasaaradda beeraha oo laga samayn doonaa iyadana magaalada baligubadle ee xarunta gobolka hawda sodhaweynaya wasiirka shaqaalaha iyo arrimaha bulshada cumar sheekh maxamed faarax bismillaahi raxmaan raxiim dhammaan wasiirada salaadiinta cugaasha iyo haweenka inta waan salaamayaa waxaa aan ilaahay idinka rajaynayaa inay noqoto degma barwaaqo iyo baraara ilaahay kusumo inay noqoto tii martida iyo maatada la daadiisa inay noqoto mid aan qabiil ku dhisnaan ee qarannimo ku dhisnaata waxaa halkan laga hadlay oo ay dad badani ka hadleen ma ahayn inaan iyada macalimiintaydii iyo taliyaasheedii joogay inaan halka hadlay maxamed kaahin iyo muxuu ahaa iyo sifaratoan iyo ayaa halkan joogaan waayo waanu anigii inta badan waan ka gaarsan jirnay meesha ay joogaan macalimiinta iyo madaxda ay joogaan
anigu waxaan ahay wasiirka bulshada shaqada iyo arrimaha bulshada. Khamiis baa la wareegay, wax badan baa isku kee laaban. Waxaa ku jira haweenka ku jira wasaaradda, dhalinyar baa ku jirta, shaqaalaa ku jira. Imika waxba ballan qaadi maayo, laakiin waxaan idinku ballan qaadayaa inaan qayb liba ah idinka siiyo daatiin gumburaha baynoo haray labada wasiir aan dhegaysano iyo ducadii waxay idin mulkideen degmanimadii aa mulkideen. Waxaan leenahay hambalyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee gartay in degmo laga dhigo. Waxaan leeyahay gumburaha banka madax haddaan firsto gumburaha wafigaraa garaye afarta ugu dambeeya raha raacaya gumburaha rahay noqonaysaa barwaaqo waa meelaha ugu barkada badan waddanka haddaan socotay galmoojaane dhulku waxaa hal jiray waxaa ka xigaan bankiyo barwaaqaha xagga dambena hawdka waxaa lagu xaggeel waddanka imaadaan isugu yimaadaan aniga waxaa ii dheer ninka saari sheegaye degmadani 1944 ilaa 1950 macalin baan ka ahaa kibiga dadka ma sheego waxaan ahaa wixii aan iskuul gelin xilligii walaalihii macalin markaa magaaladayda iyo gobolkaygii ballanqaadna baa la sameeyey. Waxaan jecelahay kol haddii amniga ay joogeen oo amnigiis ballanqaadeen cadaaladii baa loo baahanayaa insha allahu tacaala. Markay imika loo dhiso police stationkii waxaanu taagaynaa annaguna haddii ilaahay yaado maxkamaddii degmada taana insha allahu tacaala waa ku bashaysaa. waxaan jecelahay kimeyna kusoo gabagabeeyo waa ilaahay mahadii waxqabadka xukuumadda inay maanta xisbiyadii mucaaradka ahaa ay qireen oo ay tv ga dhexdiisa ka qireen waxay ku tusaysaa somaliland in ay dhaqaaqday ilaahay subxaana wa tacala inuu siyaadiyo. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Runtii dekol haddii la arko in wasiirada dowlaha biyaha waxaa xaqiiqa inay sugaysaan un ballanqaadkii biyaha annaga taayadan maaha maanta ballanqaad annaga taayadu waa dhagaxdhig lana halkan waxaa ka muuqda aadan dheere injineerka halkan waxaa jooga maxay ahayd maxamed cali guddida hawd lana gobolkani muxuu ahaa wuxuu dheer yahay gobollada kale wuxuu leeyahay guddi firfircoon oo horumarka hawda kolkaa waxa weeyaan markii aan joogay jaamacadda aad bay noola shaqeeyeen markii aan wasiir ku-xigeenka ahaa caafimaadkana dawad ogtihiin wasaaradda caafimaadku waxay ka qabatay gobolka hawd maanta oo aan ahay wasiira dowlaha biyahana dee waydu maqlayseen fariintii uu soo diray wasiir baashe oo ah wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha inuu yidhi waxaan xalka ka qodaynaa balli annaguna waxaan idinku ballan qaadaynaa inaanu fulinno ballamaha wasiirka ka yimi waxaananu jecelnay inaanu ku darro in ceel riiga oo riigi waabu joogaaba ma halkaasaama kolkaa haddaanu dhagax dhigaynaa aniga iyo sheekh khaliil iyo wasiirka daakhiliga runtiina aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad dhex joogo aniga waxay ii tahay reebeen iyo farxad gaara sababtu waxay tahay guddida aad baan ula soo shaqeeyey intii shaqooyinka kala nooca aan ka soo hayay qaranka waxaana ku mahadleh ilaaha khayrka ilaaha inoogu dhiibay ninka khayrka qaba ee madaxweynaha inooga dhigay axmed maxamed maxamuud siraayo oo ka tegaya dhaxal fiican dhammaanba dhallinyaradiina halkan iskugu timi wasiirada xildhibaanada salaadiinta geeshkeenna kala duwan maxay ahayd miidiyaha somaliland dhammaantiinba waad islaamayaa ballanteennu waxa weeyaan inaynu ilaahay ka baqanno yaa ayuha annaas quluu laa ilaaha ila allah tuflixuun. Alisoonba oo ah wasiirka national planning and development horta inta aanan hadal kale odhan waxaa jiray laba wasiir oo inay goobta joogaan ahayd hase yeeshee hawlo kusoo kordhay awgeed oo wasiirka caafimaadka u iman waayey wasiirka caafimaadka Saliban xagla toosiye oo ceergaabe jooga iyo wasiir Samsam Cabdi Aadan labaduba anay soo wakiisheen. Waxaan ballanqaadkoodan idiin qadimayaa. Wasiir Samsam waxay ballan qaaday oo ay halkan ka ballan qaaday anu magaceedu ku hadlaya xaruntii cashuuraha dariga ee wasaaradda maaliyadda ee Gumburaha. Wasaaradda maaliyaddana dhisay saxayad lagama doonayo. Saliban Dr. Saliban xagla toosiyana wuxuu ballanqaadka iga soo faray dhexda markan kusoo jiru telefoon ugu la soo hadlay in uu ballan qaaday xarun caafimaad oo aad degmada Gumburaha laga dhiso. Halkan waxaa laga sheegay
waxaan markaa horeysa doonayaa intaa ka bacdi mar ilaahay baa mahad koowaad leh mahadda labaadna waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud oo ah markii labaad ee uu magacaabo gumburaha marka hore waxay ahayd markuu ahaa taliya in hogaamiye snm oo uu magacaabay xaruntii taakulaynta halganka iyo xaruntii aagga maka labadaasoo isku jira u magacaabay iyo iminkou degmo u magacaabay waxqabadkaa dowladdu idin muujisayna waa baan oo kale baanka baalka baanka labaa lacag baa lagu shubaa lacagta accountka lagu shubana magac baa ku qoran oo magaca ku qoran kulmiyaa la yidhahdaa cod baanu ku doonaynaa waad ku codaynaysaan waxba laysku darsan maayo markii horena waad ahaydeen intii yarayda sii jeeda qalbigoodu meelo kale u ruxmayeena gaadi seerafa cod lagu heli maayo waxa wax lagu helayaa waxqabad hogaamin iyo taakulayn gobolka degmada iyo meel walba lagu sameeyo annaguna waxaan idinku hogaaminaynaa sida kulmiya uga soo bixinaa halkan mar labaad waa salaamintii waa soo celinaa waa ducadi bismi illahi raxmaan iraxiim alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd dhammaan marti sharafta cid kastoy tahay wasiiro xildhibaano culimaadiin salaadiin cid walba waanu salaamaynaa waanu mahadnaqaynaa runtii anaa halay looma hadlo laakiin maxaa halaa loo hadlaa waxaa hadhaya ducadii iyo maxaan ku dhahdaa bogaadintii iyo mahadnaqii mahadnaqa waxaan la qabaa dhammaan cidda kastoo mahadnaqday laba san ka mahadnaqday xafladda lagu qabtay fulanqalka degmada gumburaha oo runtii madaxweyne qaranka soomaaliland axmed maxamed maxamuud siinaayo uu magacaabay una gartay oo inay ku habboon tahay degme ahaan waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa cid kastoo soo abaabushay ka qayb qaadatay xafladda qiimaha badan sida u dhacday ugu dambayntii waxaa ilaahay ka baryaya subxaana watacaala intayna soo xaadatay ilaahay subxana watacala dambigeeda dhaafo aamiin hadday tahay saxaafad hadday tahay madax dhaqame hadday tahay wasiiro hadday tahay mas-uuliyiin kala duwan ilaahay uu dambigeeda dhaafo ee ugu khatam khayrna ugu khatimo degmadanna ilaahay subxana watacala tii baraa ugu baraaro lagu barkadooda ka yeelo dhammaan ciddii wax ugu daqdayna cid kastoo tahayba ilaahay uu ka aqbalo abaal iyo jannaa uu ka siiyo ilaahayna waxay weydiisay subxana watacala dalka inuu ilaahay noo barakeeyo dalka inoo barakeeyo dunyada inoo barakeeyo ilaahay madaxda inoo barakeeyo roob degdeg ah oo sariican sariicana ilaahay na siiyo meel kastoo ilaahay subxana watacala dhibaata nagaasa ilaahay dhibaatada nagood u qaado ilaahay subxaana watacaala isku qalbigeena iyo qaalibkeena mideeyo bariga galba ilaahay subxana watacala ummadda reer soomaaliya mideeyo caalamka ilaahay subxana watacaala uu ka dhigo xubin ka mid ah oo qaybteeda iyo qudheeda iyo qiimaheeda la garto ilaahay baa intaa ku baraynaa ilaahay naga aqbalo wasal allah wasalam wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu Disa, disa, kulka disa.